أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالو ورك هبين ما أعلن سيدة ميديا وهبين ما سبدي سوق ليسو قدب حساسي هاي نصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي علي يرع علي جاب كجر إيا عبدوال أو عيدما إيا هبلا تقا يقل مودك حل دورا شو أي قلي دونان دوهاني محمد عبد الله فرماجو أيانا هبكي أغو بدنا أدابولا يقل مودك سي أو علي يرع أسوقاتو حلبان عصوب إلا وردي لو كلسون يهي أيا ورباهن تأو شيغي إن قلب تقادي دقال إيا عيدما كاتيرسان دولة داي قارين مقالة دا دوسة مرهب إيا عاصمة دقل مودك هبكا يعيدن كوحال لغا قاضي مقدشو تاس او ديارد لغو جي مقالة داسي وجيد كودن وحال لغا ورحلي حق هرد عاهي وحال لشيغي إن قدومي كوحيغين كأمنيغا إيا سياسة دا قبل كبنادر علي يرع علي جيب كجر أي أمنيغي ساسوغي دونان إسلامر كاسينا هل كاسي في الله صومالي أي دونيسو إن أي كبوكتو كوسيغا حلبان مهد سلات سيدو كلا عيدان كوحا وهلي نياد نور غارين نوعا حبادة كارين او علي يرى اللوغو تلقلي إنو استعمالا انتاو جوغو مقالة دوسة مرهب وحا او دون ياغو دومي علي يرى هرانا او شاعيي إنو او شرحان يهي كورسيغا هب بقل أفرتان يتضبو آينا كو ترتمي دونان حلبان مهد محمد سلاد كولما غارغار اهي ايا كسعودة دوسة مرهب او بيلها ايا لهابر قدر اي كولي يهين إسلامر كاسينا وحا اي دون يان قفك مدن إن لسيو علي يرى علي مهد سلاد إيه مشرحين كلا مدحوينا ما ملك أحمد عبد كاري قور أيا كفكر أيا كلا دور شهد وسامين كيالة دينا عسياسة دا وحانا أو قل مقدي أي دحنق أيا ألتاس أو أي أدك تهي إن لكلا أتكادو دانك كلا سياسيغا عبد النور سيادة عبد وال إيه مشرحين كلا أيا إيه ونسوين لوغو سو دوويي دقمدا قرعيل وحا أغوين أي آدك إش اللوغو وضحيو أيا أه إن مشرحين تكرسيغا هب بقل أفرتان يتضبو أي دمان توجيهين كوا هوبايسان لغانا عبسي قبو إن بيش أيان لأي أي كو دقالمان نتيجة دورشة دهدي أي كو قان عوايان علي يرى علي إيا مشرحين كلا أيان لفليا إن سبديد أما أحد إسبوعاني أي غاران دو سمرهب سيداسنا أي أولولها دورشة ده مال مكوبان كهرسان تاهي أغا قيب نقضان في الله صوماليا أي وعدكو مرتي إن أي كو دادالي دون تو إسهرتاق لغو سميه مهات سلاد كرسيغا وكو فديي لانا سينا يو علي يرى علي جيب كجر او او اديغا فرماجو سيكستبها اهاتي ما ملك قلمودوك ايا لفليا عدالة داي او سميان ترتن كا كرسيغا سي دينا عكال عيدان كا كمان دوسكا دانب او هول قلا قرشي سان فليي عيدان كا كمان دوسكا حوغ دالكا صوماليا اي دانب غارهان اركا افراد قوتا دا لحي توبانا دا يا هول قلا قرشي سان كا فليي ديغانا دا كلا اه ورمحان اي فروق لي او كا ودا ترسان قوبل كشبه لده هوسي howlgalka ayaa ujeed kiisu ahaa la dagaalanka al-shabaab oo mararka qaar lagu arkay deegaanada isla markaasina dagaal xoogan lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka danab ayaa la sheegay in howlgalka lagu la wareegay deegaano howlgalka laga fuliyay isla markaasina ay xaqiijiyeen amniga deegaanadaasi degmooyinka iyo deegaanada gobolka shabeelada hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ciidanka kumaandooska danab ay howlgalo qorsheysan ka fuliyaan isla markaasina ururka al-shabaab ayay marar badan weerar xoogan ku qaadeen ayagana lagu soo qaaday dhinaca kale maamulka galmudug oo dib u dhigay doorashada hal kursi gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa maanta shaaciyay inay dib u dhigeen doorashada kursi kamid ah ay kuraasta la qorsheeyay in 12ka bishaani oo ku beegan maalinta axad ah ay la qabto qoraal ka soo baxay gudiga ayaa lagu sheegay in gudiga doorashooyinka la tashiyo la sameeyeen gudiga heer federaal oo go'aansaday in dib loo dhigo doorashada kursiga hob eber 53 kaas oo la dhameystiray habraacyadiisa kursiga hob eber 53 ee doorashadiisa la hakiyay ayaa waxaa loo diiwaan geliyay 7 haween ah oo doonayay inay ku tartamaan kuwaasi oo kala ah koow raisal qorane abshir 2 haaji ahmed gas 3 farxiyo abdullahi sheekh doon 4 ubax abdi cali 5 samsam xasan diiriye 6 fahmo caabi guureeye 7 hani abdi gas fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media dhowaane maxamed abdullahi farmaajo iyo team filla soomaaliya ayaa 5 sano la soo dhaafay dhibaato xoogan ku hayay umada soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed alla waxa ay ka baryayaan in uu mar uu dhaafiyo kooxdaasi dhigiya abyaasha u badan 5 sano oo silac iyo rafaad ahay ayuu dalka ka soo gudbay waxaana ku hoggaaminayay dhowaane farmaajo iyo dilaaga qosla fahad yaasiin waa sanado cabsi iyo walwal ay dadka reer muqdisho ku seexdeen kuna soo toosayeen qof kasta dhegta ayaa u taagneed maxaa soo yeeri doona ayuu isweydiin jiray cabsida waa korortay qof kasta ayaana cabsanayay
qaarkood dadkooda ayay u baqayeen maamulka dalka ayaana cabsida ugu weyn laga qabaa waana filla Soomaaliya dadka qaar waxay qaateen go'aano adag si ay runta u sheegaan qaarkood dhib ayay kala kulmeen qaarna Alla ayaa badbaadiyay kuwa kalena waa ay ku baxeen ama waa ay ku dhinteen sanadkii lixaad ayaa u bilowday kooxda dhiigyacabyaasha ahi ee filla Soomaaliya ku jira keliya cabsidii ayaa sii xoogaysatay dad badan ayaa qadimay naftooda khatarta ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dadka dhibaateeya ayaa sidoo kale kordhay hay'adda nabadsugidda NISA iyo ururka Al-Shabaab ayaa ummaddii Soomaaliyeed cabsi xoogan ku abuuray filla Soomaaliya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo qof kasta oo ka aragti duwan muqdisho ha joogo deegaanada kale ha joogo dhibaato xoogan ayay ku hayaan dad badan ayay dhalanteed la tahay waxa jira waa saddex qaybood oo kala ah kuwa raacsan ama taageersan kooxda dilayaasha ah ee nabad iyo nolol kuwa qabiil ku taageersan oo waxba ogeyn haddii ay ogyihiinna aan wax xiirin allana ka cabsanaynin iyo kuwa dalka ka maqan oo waxa socda xog rasmi ah ka haynin laakiin ku indha daraan darsan social media waxa yaala iyo hadallo qurxoon colaad cudurro abaaro iyo siyaasad jahwareer ahi ayuu dalka ku jiraa balse insha allah sanadkan 2022-ka ilaahay ayaa naga dulqaadaya dhibaatada nabad iyo nolol ee filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee malaayiinta Soomaaliyeed xataa reer Soomaaliland ayaa dhib ku qaba dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo dilaaga qosla fahad yaasiin xaaji daahir iyo qof kasta oo ka tirsan xukunka filla Soomaaliya dhinaca kale taliya xamiid oo mar kale hadal hayn dhaliyey halkee ayuu ku dambeeyey shaqo joojintii dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ku sameeyey inaadeerkiis taliyaha ciidamada badda jeneraal cabdi xamiid maxamed dirir oo uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta cabdi xamiida ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho taas oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii 2007 ee aas-aaska ciidamada badda soomaaliyeed taliyaha ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu tayeeyey ciidamada badda islamarkaasina ay haatan diyaar u yihiin inay ilaaliyaan biyaha soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray mar dambe ma soconayso haddii allaha awoodda leh idmo in badda soomaaliya ay noqoto meel kotorobaan ahi oo ay cid walba iska soo gasho dhinaca kale hadalhayn xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay hadalka uu taliyuhu siiyey warbaahinta waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay su'aalo ka keeneen halkii ay ku dambaysay shaqo joojintii isaga lagu sameeyey dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo qof kasta oo qabiilkiisa ah xataa haddii uu ka qaado xilka waxaa qasab ahay inuu qofkaasi xil kale u dhiibo shan sano oo rafaad ahi waa la soo gudbay sanadkii lixaad walwal cabsi iyo qabiilada soomaaliyeed oo la kala qubqubayo ayuu farmaajo ku sii joogaa sanadka 2022-ka insha allah waxaa la helayaa madaxweyne qaran qabiilada u siman yihiin aanan aqoonin nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.